waa galabnimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 15 bisha Oktoobar sanad 2020 ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu xilki ka qaaday taliyaha ciidamada danabka Shaanle Ismaaciil Cabdulmalik Maalin oo muddo lagu xiray wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Warar laga helay madaxtooyada ayaa sheegaya in taliyaha cusub loo magacaabay Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Beeryare oo ku xigeen u ahaa taliyihii hore isla markaana lagu tababaray dalka Mareykanka. Waa taliyihii lixaad ee ciidamada danab loo magacaabo muddo 7 sano ku dhowoo la dhisay ciidankani, waxayna ka mid noqdeen ciidamada sanad kasta la beddela taliyaashooda. Qorshaha xilka qaadista Ismaaciil Cabdulmalik Maalin ayuu madaxweyne Farmaajo damacsanaa ilaa horaantii bishii Agoost, laakiin waxaa ka hor yimid Mareykanka oo ciidamada danab gacanta ku haya isla markaana bixiya tababarkooda, saadkooda iyo mushaarkooda. Markii laga warhelay in xilkaasi loo magacaabayo qof aan military ahayn oo u dhow madaxweyne Farmaajo, taliyaha cusub ee guutada 16-aad ee ciidanka kumaandosta danab Gaashaanle Axmed Cabdullaahi Nuur Beeryare ayaa hore ugu tirsanaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab, waxa uuna ka soo qabtay taliyaha saadka xilligaas oo Mareykanka ciidamada si weyn ugu eedeeyey howlgalo aan jirin iyo musuqmaasuq baahsan. Wuxuu sanadii 2013 ka mid noqday ciidankii dib loogu aasaasay ciidamada kumaandosta danab isaga oo kasoo noqday taliye koox, taliye hurin, taliyaha saadka. Waxa uu tababar ciidan kusoo qaatay dalalka Uganda, Ethiopia, Turkiga iyo Mareykanka. Dhanka kale, inkastoo la qaaday guud ahaan dhagxaantii la dhigay wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho isla markaana munaasabad lagu furay wadooyinka xirnaa talaadadii lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa weli adag marista wadooyinkaasi. Wadayaasha gaadiidka BLK, kuwa wada gaadiidka waaweyn iyo darawalada gaadiidka raaxada ayaa sheegay in askar ka tirsan booliska Soomaaliya oo ku sugan wadooyinka la furay gaadiidka ay ku amrayaan in ay laabtaan hadiise aysan bixinin lacag ay ku sheegeen qorax joog. Shalay iyo maanta waxaan dhowr isku soo maray lacag celcelis ahaan $9 haddii aadan bixinin ma gudbi kartid, sababtoo ah waxaa muuqatay in weli uusan dhaqangelin amarkii dowladda, ayuu yiri mid ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho kana tirsan darawalada gaadiidka raaxada ku wata magaalada Muqdisho. Marka hore waxaa lagu weydiinayaa aqoonsi, kadib waxaa lagaa rabaa qorax joog. Haddii aad iido, waxaa lagu leeyahay jardiinka aad ama Sanca aad ama isgoys hebel aad, mana lagu sheegaya sababta. Arrintani waxaa fulinaya askarta oo keliya, ma arkin taliye, ayuu yiri qof kale oo ka mid ah darawalada gaadiidka magaalada Muqdisho. Sanadihii lasoo dhaafay, bixinta lacagaha laaluushka ee wadooyinka lagu mar waxay ahayd mid iska caadi ah, balse hadda waxay arrintan ugu bedelan tahay kuwii hore in dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in la furi qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen degmada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud, waxaana wararka ay sheegayaan in ay yihiin ciidamo gadoodsan. Waxaa la sheegay in ciidanka ay xalay ka baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana iyagoo sida la sheegay doonayay inay socdaal ku gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sababta keentay in ciidanka ay soo baxaan ayaa waxaa kasoo baxay warar kala duwan. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in ciidanka ay mushaarkooda waayeen, halka warar kalena ay sheegayaan in ay doonayaan inay ka qayb qaataan xiisad kacsanaan ah oo ka taagan Gaalkacyo, taasoo ka dhalatay soo dhisidda golaha deegaanka. Ciidanka ayaa inta socdaalka ay ku jireen waxa ay is-hortaag kala kulmeen ciidamo kale, kuwaasoo isku dayay inay celiyaan, balse wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xariisan ay ka dhiga adeegaan inay hakadaan kuwaasoo socdaalkooda sii watay, haddana ku sugan sida wararka ay sheegayaan degmada Galinsoor. Waxaa intaa u dheer inay yihiin ciidanka kuwa huweysan oo wata 5 gaari oo kuwa dagaalka ah. Saraakiisha ammaanka Galmudug weli kama hadlin waxyaabaha ku qasbay ciidanka daraawiishta inay ka baxaan magaalada Dhuusamareeb, mana jirta cid caddaysa sababta rasmiga ah ee ka dambeysay gadoodka ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug. Dhanka kale, siyaasiyaha wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka mid ahaa wasiiradii ugu saameynta badnaa iyo saaxiibkii koowaad ee ra-iisul wasaarihii xilka laga eriyay Xasan Cali Qeyre ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah siyaasiyaasha wasiirada, taliyaal ciidan iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda amniga. Waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo aan safar gaara dalka uga maqnaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta iyo saaxiibada isoo dhaweeyay, ayuu yiri wasiir Islow. Ducaale ayaa la filayaa in aanu qayb ka noqon xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Roble, maadaama markii la riday Qeyre uu si weyn uga hor yimid madaxtooyada kana soo horjeestay isku daygii muddo kordhinta. Waxa uu ka mid noqon doonaa marjaca ugu weyn ee ololaha doorashada musharaxa ee Kenya gadaalka riixaysa ee Xasan Cali Qeyre, iyadoo la xasuustay inuu ka mid ahaa xubnihii udub dhexaadku u ahaa ololihii musharaxnimada ee xilka madaxweynaha Cabdulqaadir Cusuble Cali doorashooyinkii 2012 ilaa 2017 5-20 July ee sanadkan, markii Qeyre codka kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya, ayuu ka mid ahaa xildhibaanada aadka u diidanaa balse lagu codbadiyey. Tan iyo markaasi ma uusan kasoo qaybgelin kulamada xukuumadda iyo kan golaha shacabka oo uu xildhibaanka ka midka ay yahay. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxay soo dhaweyn ballaaran u sameeyeen Cali Guudlaabe. Tani waxay muujinaysaa siduu kalsoonida badan Guudlaabe kaga haysta beeshiisa iyo madaxda dowladda dhexe una raadinaya madaxweynaha Hirshabeelle. Beesha xabaadle ayaa diidan qorshaha socdo, iyada oo hore ku-xigeenka u lahayd beelaha Shabeellaha dhexe xilka madaxweynahana waxaa lahayd beesha xabaadle, halka guddoonka baarlamaankana beesha Gaaljacayl ay xaq u lahayd. Doorashada Hirshabeelle ayaa sanadkani la filayaa
in ay ka xisaab badnaatay tii hore maamulkaas uga dhacday. Dhanka kale, qaramada midowga Afrika, midowga Yurub iyo urugobaleedka IGAD ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay dib u soo nooleynta wada hadalladii u dhaxay dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka federaalka. Wakiilada beesha caalamka oo Muqdisho kula kulmi qaar ka mid ah madaxda dawladda iyo waliba maamul goboleedyada ayaa ku booriyay inay sii wadaan diyaargarowga doorashooyinka qaranka si ay kaalin ugu qaataan doorasho ku dhisan daahfurnaan, cadaalad iyo wada ogol. Dhinaca kale, xafiiska qaramada midoobay ayaa shaaciyay inuu ku biiray deeqbixiyaasha dhanka doorashooyinka Soomaaliya xilli dowladda federaalka dhowaan ay codsatay in laga caawiyo dhaqaalaha doorashada. Xilli ay soo dhowdahay doorashada Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka waxay kulamo dardargelin ah la yeelanayaan madaxda dawladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si aan jadwalka dib ugu dhicin. Kulan dhowaan dhexmaray ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka ayaa looga hadlay qorshayaasha doorashooyinka iyo dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo hufnaanta wada ogolka iyo sida saaxiibada ay gacan ugu geysan karaan arrinkaasi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu ka hadlay sanad guuradii kasoo wareegatay qaraxii argagax lahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe kuna baaqay midnimo iyo wadajir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii marka lagu tacsiyay eheladooda dadkii kuna fuwaayay qaraxaasi oo dhacay xilli saxmad badan ay ka jirtay isgoyskaasi kuna tilmaamay mujaahidiin, wuxuuna hoosta ka xariiqay in marnaba aan si fudud lagu hilmaami doonin dhiigga dadkii aan waxba galabsanin ee ku baxay gacmaha nabadiidka kuwaasoo caadaystay daadinta dhiigga dadkeena, siduu hadalku u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasoo xiro mashaqada ka dhacday isgoyskaasi isagoona carabaabay in waddada keliya ee lagu soo abjari kara ay tahay in cadaaladda la horkeena dadkii ka dambeeyey falkaasi. Ehelkii iyo qaraabadii dadkaasi ay ka baxeen waxaan leeyahay samiri iimaan allah naga siiyo, jannadii firdowse allaha geeyo, kuwa lagu tilmaami karo inay mujaahidiin yihiin waa kuwaas, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku sii daray, lama ilaabi karo, lagmana sii socon karo, waa arrin u baahan in lasoo xiro, mana soo xirmaysa ilaa iyo dadkii waxaan ka dambeeyey lasoo helo, cadaaladdana la horkeeno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in si wada jira looga soo horjeesto kooxaha argagixisada ah ee dhiiggooda xalaashaday islamarkaana gebi ahaanba laga takhaluso. Dhanka kale, agaasimihii warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, Cali Nuur Salaad oo ka mid ahaa raggii hogaaminayay ololaha doorashada uu qeyro ugu jiro xilka madaxweynaha ayaa gebi ahaanba ka baxay kooxdaasi. Cali Nuur ayaa shaqada agaasinka waaxda warfaafinta iska casilay maalin kadib markii baarlamaanka xilka uu ka qaaday Xasan Cali Qeyre, taas oo keentay in lala xiriiriyo ololaha qeyro ugu jira madaxtinimada Soomaaliya. Cali Nuur oo warbaahinta la xiriirta ayaa u xaqiijiyey in uusan ka shaqaynaynin olola doorasho, waxaana uu yiri waxaan ka shaqaynayaa xafiis dowladeed ee shaqsi uma shaqaynaynin. Dad badan oo loo tirinayo in ay lafdhabar u yihiin ololaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Master Qeyre ayaa shaqooyinkoodii dib ugu laabtay. Dadkii xilligaani ka shaqaynaya ololaha Qeyre ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyagoona ololahooda hadda ka bilaabay dalalka Bariga Afrika. Qeyre ayaa u muuqda mid aan garab dhanna ka haysanin, asagoo garab ka raadinaya dowladda Kenya oo aan la ogeyn waxay u tari karto. Xildhibaanada heshiis lama ahan oo waa kuwii 7 daqiiqo xilka kaga tuuray, sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ahna eeda ayay ka tirsanayaan oo heshiis lama ahan. Lama oga meesha uu ku guuleysan doono Qeyre iyo cidda garab siin doonta. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraada oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakada Sirtu Media. Sirta media.